taqaanaa waxa ay tahay hantida ugu qaalisan ee aad leedahay waa waqtigaaga. bal ayaad dhageyso, haddii aad waqtigaaga si taxaddar leh nidaamsan loo isticmaasho, waxaad awood u yeelan kartaa inaad hesho hanti kasta oo aad rabto. haddii aad lacag rabto, waxaad u baahan tahay inaad waqtigaaga si fiican u isticmaasho. haddii aad doonayso inaad caan noqoto, waxaa lama maarmaan ah inaad waqtigaaga si wacan ula macaamisho dadkaaga, si wanaagsan ula xiriir ula sameyso. si aad waqtigaaga u maareyn karto, sameyso liis ay ku qoran yihiin hawl maalmeedkaaga. markii aad sii go'aansato ama aad sii qorato hawlahaaga aad doonayso inaad qabato, waxa aad u yaraanayso inaad wahsato ama aad ka caajisto. sidaas daraaddeed, subaxii marka aad soo toosto ama habeenkii goorta aad seexanayso, qoro liiskaaga hawlaha maalintaasi. hawlaha mudnaan u kala sameey, dabcan u kala horumari siday u kala muhiimsan yihiin. toos aroor hore subaxii. haddii aad doonayso inaad guulaysato, ha noqon mid ku daaha hurdada. u isticmaal waqtigaaga si uu Alle raalli kaga yahay. subaxii marka aad toosto aroor hore, ka bilow inaad gudato waajibaadkaaga diiniyan. tuko salaada subaxi, salaatu fajriga, kadibna akhriso kalaamka Alle, quraanka kariimka, maxaa yeelay waa mid aad ku qaboobayso maalintaadana ku farxad gelinaysa. u hur waqtigaaga si xadidan markii aad qabanayso hawlahaaga, si uu kaaga wareegin waqtigaaga jadwalka. waqtigu waa shayga ugu qaalisan noloshaada. ha ku luminin waqtigaaga ujeeddo la'aan ama macno la'aan. hawl hadda kuu taal dib ha u dhigin, maxaa yeelay waqti tagay soo ma laabto.